from the man, the Downesser. Every single person is watching this video. Halkan waxa weeyaan meel ay ka warma dawladda ay u sameysay dawladda hoose ay u sameysay dadka inay ku ciyaaraan ku jimicsadaan sida ground ombro bayer tani bal laga sameeyay halkan birahan aad qabqabsanaysaa aad ku ciyaaraysaa ku jimicsanaysaa waa jim yaa waa free jim weyaan mowti yaa sida aad aragto ma raasad xalla laadinaysa like the monkey sida tan yar ku kale it's a nice place yeah view of a rock way leedahay is for free every single person who's came you can also waxaad ka keensanaysaa soo qaadanaysaa alaabtaada dadka ku xirnaysa meesha iska ciyaarisa is for free yaa marka koronuhu yimid ayaa loo sameeyey moogti waxyaabahan oo dhan bicause meelihii lagu jimisayo dhan baa la xidhay ma marka qof kasta halka isaga ku ciyaaraya ku baashaalaa yaa ku jimicsanayaa markaasuu dadda gurigiisa iska tegaya ood aragtay ma yaa waxaa sameysay dawladda hoose ayaa sameysay waxaa lagu sameysay dadka bicause dadku waa cashuurba bixiyaan moogti yeah taxpayers halkaana waxa weeyaan garoonkii lagu ciyaaray kubadda iyo basketball shoes ku jira wax iska simple ah wax saw si weyn ma wax simple weyn waxa la eegay akaadi mask ma garatay nanku soo nimankii booliska amniga ilaalinayaan moogti ayar iska dhex marwaan beerta ilaalinayaan moogti yaa markaas waa kaas kaayar adag tan really nice it's a nice place that's a solar bar magas ang sawreya si ay complete u aragtan that's the whole place small wax yar ma jiro waay kawarta rog bay leedahay meesha rabdo waa rabad ba ayaa qof kutu soo dhaco waxuu noqon maayo firaasa ku jimicsanaysaa iska laadinaysaa is really sport waxaa la yiraa sport container trainer ay balka ka qaylaysnay yes halkan laftigeega garoon garoon ma aha kubadda lagu ciyaaraa laba laba qof sidaas dhacaf just for fun garoon yar waaye laakiin ciyaarkuna ku ciyaar dadka waaweyn ku ciyaari karaa kubadda wax dhanta waa looga baxa ma jirto two yes waa salaamay dhammaantiin dad ku xidhan channelka dad ku xidhan tahay subscribe-ka like-ka commentka inta waxay leemin weliba commentku waa very important moogtay si aan ogaana moogtay yaa okay thanks very much mbasinti dhamaantii waa salaamay.